waa yahay gulatooda in sharaf leh hanaysan rafael waa maalinnimo asniga taaradan iyada ka beenta tumidi balse gala sanad kala madku nabaad iyo fard intaas may baahayna qodob diyaar ah aan yimid dad korona haytan ha ka dhawdiyo goofta san michael aditi iyo arku soo kaad ka isay san ka faraha san iyo artay squad ku yimid markii guuliyo ka deereen kooda tatana tabra kooda arsenal michael aditi iyo arku soo kaad ka isay san ka faraha san iyo artay squad ku yimid markii guuliyo ka deereen kooda tatana hosbor aadi kulan ka tirsanay premier league arsenal iyo guuliyo ku deertii nolladan waliba suurgalinta tottenham iyada ka garan hal gool kulan ka dhigay garoonka whitehead michael aditi iyo sheegay inta sky sports ay aaminsan yihiin awoodda kooxdiisa ee guuliyo ku deereen kooda tottenham michael aditi yari waa kood aan ka weyn waliba abuurnay jawi cajiib ah waliba ogaaday inta kulan guusanowdo doono ku adag michael aditi ayaa hadalkiisa ka daray sidii san ka difaacay waliba haytay midfield waliba go'aansanay intana iyarna iyar sheldon laakiin waliba dajinay gaabyaareed adag la ku wajahay saadaraadii waliba go'aansanay intana weerar ka badin maalinkan reer isbin yaa hadalkiisa ka gabagabay waliba kaliya ka shaqay inay inta kubada madayeeda hela waliba muujinay awood inuu gudub korna xaaladda barcelona yaa sii wada gaabyaareed ee ajiibka iyadoo ka xasuuqday kooxda green kooda hansi yasi wada wadaridii ee ka dhigaysa horyaalka league iyadoo guumiyay ku deertay kiryo degan lemal yamal yaa ahay degan kafeel ciyaartu soo na dhalig lama gool toobada dagiga gudaajeentan dhahayti 37 degan dan ulmi yaa qibtii dambe dagiga 47 soo dhalig goolkii 3 ciyaartu waliba uu ka dhigaysa diibar degan badri yaa dagiga dilida 4 soo dhalig goolkii 4 koodis waliba ciyaartu soo ka dhigay 4 iyo 1 kooda green iyo tagigidi si tada dhaliyay goolkii kuwaad waliba dhaliyay Christian Stadium kaasoo uu siyaartu ka dhigay 4 Barcelona ayaa yaarta kaarka aad u sugnay ku saaray hidaga Ventures kaasoo koodii isugu tabay tuman hidag waliba saasay ka dhamaatay yaartii Barcelona iyada ka xasuuqday kooda green iyo kulanka tirsanay league lama bedelay tan barnaamijki yaarob iyo waydaha ayaa isla marahay shaadinka faylaha toddobaadkan Premier League oo la hasaari waliba la abjaray kulamadii 4 iyo tartanka Champions League iyadoona la yaari kulamahii sule kooda United, Man City, Arsenal, Chelsea iyo dhammaantii oo muhiim ah ku deereen kulamadii horyaalka kooda Liverpool iyo guul dare lama filaan iyada kala kulantay kooda Nottingham Forest kulanka dhigay Inverley kooda Chelsea iyo waliba Brighton ayaa shaadiyo kale hidaganka badan yoodana lama hidagyo kale kooda United, Man City, Arsenal, Fulham, Crystal Palace iyo waliba Aston Villa ayaa shaadiyo kale man hal hidag Arsenal iyo garaadi Tottenham kooda Arsenal iyo guul muhiim ah ayaa ku deerti waan ku kubadida kooda iyo lixi fartamaas Tottenham kulanka tirsanay Premier League kulankan iyo waliba hay kooxiisa leh markii la fiirisay ka dhamaad ciyaarta Tottenham iyo Haiti kooda anka faylaha tiyadana awoodiyada kubadida Arsenal iyo habadagtii gaabyaareed min kubarad kooda Tottenham iyo sii joogtay iyo sameeyay fursado xilla Arsenal iyo adeegsadaa si weerar u rogan Elise tii hore yaartii waliba ka dhamaatay barbar gool la'aan inkastoo Tottenham iyo sameeyay fursado waaliye kooda Tottenham iyo sii wada dadaaladii iyada ka fadaasi intii ka dhaliyay goolal yaartii si ay u waran ku bedel laakiin Arsenal iyo dagiga diniyada afraad iyo dhaliyay goolkii waliba uu sidaliyay daaba Akibri waliba saasi ka dhamaatay yaartii Arsenal iyo ka qabali Ramish iyo Arayson gudda dareen tan iyo wartay ka Arayson oo kale TV wartay ka Arnaad iyo tan iyo kii Ramish kan tuu ka jir waliba sidii dareen si aan oo Bashir Maxamed Cabdullaahi inna ka badan oo qawi ay walaal Ahmed Ramish kuma Ramish lama dhibo kulmaan waliba sidii qotobaan sidaas soo maana la